wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta ayaa faahfaahin ka bixiyay saameynta xoogan ee ay dadka dunida iyo deegaanka ku yeesheen roobkii iyo fatahaadaha wabiyada Jubba iyo Shabeelle. Wasiir Ismaaciil ayaa hoosta ka xariiqay khasaaraha uu geystay dhismayaal iyo buundooyinkii fududeedinayay isu socodka dadka iyo gaadiidka. Marka la isku daro 125 kilomitir tiro ku dhow oo ka mid ah wadooyinka si guud ahaan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxyeelo ka soo gaadhay. Waxa waxyeelo soo gaadhay oo burburay shidad iyo wadooyin ka mid ah kuwa dhexmara Kismaayo iyo gobolka Gedo, Jubbada dhexe iyo Jubbada hoose. Halka buundada Baar dheere gabi ahaanba ay burburtay. Halka buundooyin kale sida Doolow, Farwaamo, Chamaame iyo qaar kaba ay halis ugu jiraan ina go'aan ilaa haddana biyihii fadhiyaan. Jubbaland marka la eego garoomada diyaaradaha ama gegada diyaaraduhu ka kacaan, waxa iyaguna burburay oo aan shaqaynin garoomada qaarkood sida Baar dheere iyo Doolow. Galmudug, wadooyinka magaalooyinka waaweyn sida Dhuusamareeb iyo Gurceel qaar ka mid ah waxyeelooyin baas ayaa soo gaadhay oo biyuhu ilaa iminka ay qaarkood fadhiyaan. Buundada Saqiiro ee ku taala wadada isku xirta Hobyo iyo Gaalkacyo ayaa ku burburtay roobkii lixaadka lahaa. Hir Shabeelle, marka la eego Hir Shabeelle, wadooyinka Galsaalo, jidka Jowhar iyo Airportka u dhexeeya waxaa soo gaadhay burbur xoogan. Hir Shabeelle ilaa 160 kilomitir oo ka mid ah wadooyinka waxaa soo gaadhay dhibaatooyin. Garoonka magaalada Balweyne ilaa iminka biyuhu way fadhiyaan oo ma shaqeynayo. Koonfur Galbeed, marka la isku daro tiro ku dhow 350 kilomitir oo wadooyinka guud ahaan maamul goboleed Koonfur Galbeed dhexmara, dhibaato iyo burbur ayaa soo gaadhay. Waxaana kale yihiin sida wadada Embareso, wadada Xudur iyo wadada Berdaale oo haddeer isku socodku istaagay. Sidoo kale wadooyinka magaalada Baydhabo dhexdeeda iyo Afgooye qaarkood dhibaatooyin ayaa soo gaadhay. Buundada Baydhabo biyuhu waa kor mareen, dhibaatooyin badanna way soo gaadheen. Garoonka magaalada Baraawe dhaawac ayaa soo gaadhay. Marka Baydhabo waxaan oran karnaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxaa soo gaadhay marka la eego dhibaatada ugu badneed xagga wadooyinka. Woodland wadada isku xidha Qarna iyo Garoowe roobku waa uu saameeyey, iyadoo sidoo kalena biyomareenadii magaalada magaalooyinka qaarkood ayaa xirmay. Garoomada qaarkood haddii roobku sii socdo waxaan laga yaabayaa ama laga cabsi qabaa inay wax soo gaadhaan. Gobolkan Banaadir aan joogno ilaa xaalifo koobu waaweyn ka da'ayeen wax dhibaatooyin ay soo gaadheen ama biyuhu ay fadhiyaan ilaa iminka. Wadooyinka kilomitir 4 Ceelgaabta Galaxy waxaa iyaguna halis ku jira labada buundo ee xamarta jab. Waa warbixin kooban runtii nimcada Ilaahay ayay dhibaatadaas ka dhalatay, waana qadar Ilaahay. Waxaan tacsi u direynaa shacabka Soomaaliyeed wixii ku dhintay kuna waayey, wixii hantida kaga luntay kaga burburtay igana sidoo kale waa ka tacsiyeynaynaa. Dhinaca kale, wasiirka ayaa baaq u diray shacabka iyo ganacsatada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan gurmadka loo sameynayo dadka Soomaaliyeed ee ay dhibaatadu gaartay. Waxaan baaq u dirayaa ganacsatada qurbajoogta runtii inay dhibaatadaas ka gaaraan ummadda Soomaaliyeed in badan oo dowlad la'aani ka jirtay waxay ku badbaadi jireen ganacsatadooda qurbajoogtooda. Maantana kaalinta looga bartay waa laga rabaa inay wax ka qabtaan. Waxaan uga digayaa shacabka Soomaaliyeed inay degaan weliba beri haddaba caadi noqotay meelaha biyomareenada. Taas waxay sababtay in dadkii iska degan
روب ميل كلا كده أي وأنا أوجين بيه سينا ساقران يبغى أنور كهينين واحد صابتي ماشي بمرين كهال مر كلا دقو إن بيه قران حافظها and واحد كلو شرتاء أو عادحون أخونتي أو أهل لجوا وانتوبوا وقت جروب كده أيو أنت الشعب في قش كفاعيان بمرين هذا يا شقيري قش كاسو حريا مرفوع وحرة تاسو واحد صابيسا إن بيه كفتهان ودويك يحافظ على حدوده. أريكاس وعادو تتكينو سمايان ما فينا يلا مركو هربا إنو يريهين إن بيه مرينادو حدنا قشن أيا لغوطا تاسي نوحي سبتي إن بيه مرينادي إسحلان إن وحن آت كنت هالكا لغا عمانيا دولد الفدرالكا مدحوينها خيز وزارها خيز وزارو كحيينكا هي أداها قرقاك الدقدقاء قابك يوغش شقينيان aan anaga ka wasaaradda howlaha guud waxa aanu balan qaadnay marka dhibaatooyinka wadooyinka taagan ee loo maglaayay ee meesh ka baxdo inaan tiimam injineer ah dirro ku soo sameeyno daraasadeyn assessment dhibaatada si wax looga qaban lahaana fulugeeda la qabto aan hadda dhibaatada taagan waxa weeye in shacabkii ماشاك وحي لوبي لبد باديو فرتون محمد عبدي CBA حرونت وزارة ورفافينتا اما قال المقشة كان يوا بريمير ولد لعبه ودر صاحب كاغا وهو اديغو ميل كاستا كو بيحبي لاشا ودر هانا لغاغا صودر ميل والبا كما مولو اكون كاغا اي كار كاغا بريمير بانك لسو دقمانتا او كو ماري كون هرمري نلو شاهد دقالي بريمير ولد